إبين ومغا عبوغان أو أحمد حبارسان قيسة جعيل أو باحد وين واشي كموغليه مين بلو إلا دمادنا أدن كحيسة دعينين داد كاقاركود وحايشي كادان درين سيسا وايد تاقي كوة جوغ إيو كوة إيمان دونا إنتبا قراها بوغان مسكح دي سايكا سوماحتي وفادوما يوسف دربي أو أحا قبر لالين يراعا كونا قرتي مريكان كا وحاي كولومبوس كودا فرتي بوغي دا إبين وحاانا هوري أي وقرتي بوغالي أيان waxaa dafurka ka soo qayb galay hal doorad oo badan oo xiiso u qabay sheekadan waxay inta badan dadkii yimid gacanta ku dhigeen nuqulo kamid abuugan halka kuga kala nasiibku u saamixi waayay inay ka soo gaaraan inay helaan buuga qayb kamid ah laakiin faaduma ayaa sheekadeeda dhinacyo badan ka eegtay ayada oo qayb ka soo qaadatay sheekada Ebian waxayna si goos goos ah ugu sharaxday ka soo qayb galayaasha dafurka buugeeda فادوما waxay u mahadcelisay dadka ka soo qayb galay iyo kuwii soo abaabulay waxaana dadka ka hadlay faadumo ay ku amaaneen doorkeeda ku aadan ilaalinta afka Soomaaliga oo asagu ah midka buuga ay ku qortay barnaamijkina waxa uu dhacay sidatan inaga ilbaxnimadeena as an umma civilization kana wuxuu ku saleysan yahay iqra bismi rabbika alladhi khalaq inaan wax akhrino sida darteed ba بوك إناد قرطو حا كهر ريا إناد واح أخرده You have to be a reader to be a writer وحان اللي رهدا دادك واح أخريا أما قلين لي ذا مانتا وقيادة ذا بري The leaders of today are the readers of today are the leaders of tomorrow تا وحان نغا جيدا ولاشين فاضوما أورنتي إيادو قف يار الميار ميشن تيمد إن مانتا أي لقد الصوماليغا واح كقرطو وحان سليا هيو الباب عصب إيا تاريخ عصب oo ka mujtama ahaan inaga inoo soo hoyday runtii waxayna qayb ka tahay soo nooleynta luqadeena to revive our tradition this brings me to my second point buuga markaan akhriyo laba qodob ma rabo inaan dul istaago jacayl dadku markay horta arkaan khaasatan dadkay wadaadada koofiyadeedo kala xirin dibbi oo yar siqaan laakiin waxaan rabaa inaan sheego jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah waa qayb ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aankiisa ku sheegay إن أثير أيها الجريء المسلم كا وجعل بينكم مودة والرحمة. سيدا درتيد بعد شعائر كمرك لجاهد الإلهي وقدري آياته سواوين ومن آياته ومن آياته ومن آياته among the signs of Allah among the signs of Allah. مركز علي روح كم ذا إنه إلهي إذا قابور الله بيددك مركز جرسدان الجريء ذو كل اسم وجعل بينكم مودة والرحمة. سيدا درتيد شعائر كا يوايها يحسوسا وقيب نلشينا كم ذويا انت بدن مجتمع مسلمين تو in the popular media we are depicted as a loveless marriage يعني رنتي وحال نلوسو بندقا ان دد آنو نهي قريوه سن شعيل كل سنين تاس ويا مدة اي فاضو من ربطو اني نقدسو اما اي ميشا كسارتو حدار كيسا حتى اي ذفر بدن يسود دليشانيسا وحنار كينا مركا ان ولا شيء فاضو مبوغن مركا داخرسو كو ay ina tusayso jacaylku in yahay qayb diinteena ka mid ah qayb nolosheena ka mid ah qodobka u dambeeya ku soo gunaanaday waxa weeyaan waxa buuga ka muuqata markaad aragto dhalinyarada raba inay qodobkan dhageystaan nostalgia ama af Soomaaliga waxa lagu yiraa daltabiyo qof ka soo tagay waddankiisii haddana ku noqday waxaan mooday waxaan la socday faaduma markaad waddanka intaa tagtay marba meel aad joogtay yaa mar waxay joogtaa garoow haddana dhinacani aad haddana dhinacay tii intaa waan la soconay runtii waana ogaa buugan inuu soo socdo maadaaba ودن كان دجال سكية كتيرين مدة دت كان يكلم مغناين دت كي جانت كوهي دغن كي يسوعانت يو أفك سومالو أي دنيا دعالة دكلا آدين أو أي كهرين دت آد وير وأنا أودين إني أنت إسوع أروريان أديكو أو جبر ير أه أو كوكر ودن كان إنا أرنتا أو استعتي أو درين كاس سومالي نمدا oo wanaagsan oo dhaqankeenu wuxuu ka yimid diintana ilaahayna siiyo ilaahayna ugu irsaaqay waa kaaga mahadcelineyna sharaf bay kuu tahay annagana sharaf bay noo tahay waxaana ku leeyahay dhiirigelintaas iyo wanaagga halkaa ka sii wad allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifti adeer intaa kadib waxay qodhay gabadhu laba buugoo hore midkan kii saddexaad mid baa soo socda waxyaabaha ay ka hadashana waa kulligood نولين iyo baraarujin afkeenii hooyo luqadeenni iyo farteenni hal midba ingiriis ku qoray inta kala Soomaali ayada go'aansatay xalay waxay noo sheegtay
إني راديسون نحوها أفكا صوماليغا وسيدي ياي أوغودو إني هالكا نوغا تكتي أو أي تكتي إنت بدن قبل هذا صوماليغا سي أي مدول بوح وقفا إيدو وحيا بها اللياب كالي أو ميشا أي أوتكتي رنتي وأنا إنت أنا سلاي هاي داتكي دغنكا iyo fanka iyo suugaanta kul guriyooda ugu tagtay ilaa ay ciiragaaba Hargeysa Muqdisho jigjiga ee tuulooyin badan oo filahay dad badan halkan jooga ineena aqoon kuwa badan yaqaanaan jiraale iyo qaawane iyo dhaqaya boor ee wardheer iyo walwaal marqaan iyo maaneed xalayna la yiraahdo Cabdirsaaq Sheekh Cali wuxuu yiri magacyada hadda Sheekh Sanbaaxyo Soomaaliyeed baa ma magaalooyin Soomaaliyeed baa intaas oo dhan bay tagtay macnaheedu u tagayso waxay ahayd meel walba waxay ku ogeyd waxa ay ka rabtay inay ka heliso marka la soo dhawow baan ku leeyahay buugaagtan 130 baan noo taala waxaan u maleynaa kuwa kale aan dalban doonaa waa ku dhiirigelinaynaa oo garab taagnaa waan ku garab taagnaan doonaa ilaahay ku sharfaa dunida akhraba soo dhawow baal furka buuga ay qortay walaashan Faadumo Yuusuf waxaan u maleynayaa wax badan hadda gadaal uga noqon maayo walaalkii Cabdi Aadan baa ka hadlay ma aha buuggii koowaad oo ay Faadumo qorto waliba buug ka horreeya waxaa jira af Ingiriis ay ku qodhay oo la yiraahdo Ayaan laakiin kani waa kii Soomaaliga ahaa asbuuc ka hor bay ahayd markaan u dabaaldegaynay ama Xuseenay aan dhahay kontan guuradii ka soo wareegtay afka Soomaaliga farta Soomaaliga marka la qoray waxaan marka in badan oo dadka ka midana ay isweydiyaan luqad qoraalkeedu kontan sano jir yahay haddana de u dhow inay baabaado dhibaatada ay leedahay macnaha ficeeda inta uu leegyahay iyo cabsida laga qabay inay baabacdo Faadumo si gooniya baan uga mahadcelinaynaa in iyadoo qurbo wax ku baratay ku barbaaday inay caawa noo qorto buug Soomaaliya waliba buuggu dee magacana waa cajiib oo avian dee waxaan u malaynayaa waa magacyadii hore ee hablaha Soomaaliyeed sidoo kale ciwaankiisuna dee waqtiga waayaha jacaylkuna wax laftirkooda la dhayalsan kara ma aha dee jacaylku macno badan buu leeyahay waxaan filayaa qof kasta oo binaadan noloshiisa mar ka mid oo jacayl maraya dee haddii aad waalid noqotana waa mid uu Rabbi kugu abuurayba marka waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus Ohio Faadumo ku soo dhawow magaalada Columbus waxaan idinka codsanaynaa idinkana insha Allah buugta Faadumo ay sii deynaad wada iibsataan sidoo kalena aan buug kale aan ka dalbanaa hadii la yiraahdo aad baa u mahadsantiin salaam aleykum Faadumo waa gabar dhinac walba ka dhisan mar waa injineer mar waa quraa mar gabigay tirisaa beri bay xataa blog haysatay wallahi maasha Allah ana aad u jeclaa marka Faadumo waa gabar runtii tusaale mudan role model oo ah hablaha Soomaaliyeed iyo waliba dhalinyarta qurba joogta ah haddana buugga Avian sidaa sheegteen waa buug jacayl ah oo haddana ku salaysan cashar badan ku duugan marka Faadumo maasha Allah ku soo dhawow magaalada Columbus Columbus waa magaaladaada aniga hadda anigana de lafiyo hore waaya de salaan qaas soo dhaweyn qaas ah baan ku soo dhaweynayaa insha Allah assalamu alaykum rahmatullahi barakatuh that's my sister y'all oo roo ashe waaya ashe qali oo ku faana aad iyo aad Faadumo marka saxan daa walaashe chemical engineer waaya hadda saaxiibtay marka sare ku dhahaa mechanical engineer waaya gabdhaha engineer yaasha marka uu sax ku tuma intaan u yeerin qofka noogu xigo xarabe waxa yar aniga aan soo qoray aniga preparation ka jecelo maqto hore baan rabaa waxaan soo qoray sana erayadaana oo ugu ku fe you know marka buugga Avian waqtiga waayaha jacayl waxaan dhahay marka hore mar hore ayaa jacaylka la qirtay inuu yahay wax jiro heesa badan baa laga qaaday dad weyn oo dhan adduunka jooga mid kastaba ayuu nooc heesa iyo suugaan badan ay ka soo biyaan jacaylka marka everybody knows inuu yahay wax jiro ma soo koobi karno haddii aan tirno maanta hees kastoo laga sameeyo jacayl horta kan Soomaaliga right maanta dhan baan joogaynaa right mar jacayl laga heeso loo heeso mid hagaagay mise mid xumaaday oo laga yaabaa xataa nacas inuu kaa dhigay oo aad la baroortay aad la baryantay Allahu Akbar kaas horta Ilaahay baan ka magangalnay yeah Okay, so maybe hablaha yar iyo ilmada yar nala jooga wali ma arkin. Laakiin insha Allah aniga ilaha cimri wuu isiiyay markaa waa ka markhaati furi karaa kaas. Anigu gabyaa meyhi. Laakiin gabayo dad hor tariyaan oo mucaashiqiin ah baan
inta badan dhigaysaa waxaan rabaa inaan idii sheego ee buugii ebian oo waqtiga waayaha jacayl soomaalida een jacaylka iyo soomaalida gormee ayay soomaalidu jacaylka bilowday 1800kii raaga ugaas wuxuu ahaa mucaashaq weyn een kadib xaaskiisii uu jeclaa faaduma markii ka geeriyootay een wuxuu tiriyey gabay gabaygaa wuxuu yidhi een kambalkii ardaagii miyaa laygu kali yeelay kumbiskii miyaa layga qubay koligii ii buuxay wixii rag igu kuubay miyaa igu karaaboobay ku miyaa ka jabay buuxa aan kabayo loo haynin maantana ka taantii miyaa layga kala tuuray 1100 kurto dumar haddii laysu wada keeno kolna waxaan dhacayn haween faadumo kale isla xilligaas wax yar waqti ka dambeysay oo qarnigii 18aad nin kaloo abwaan raciideeda baa wuxuu jeclaaday gabar ninkaas gabadha jeclaaday abwaanka ah waxaa xilligaas gabadhaasi tolkeedii markuu ka doontay waa loo diiday xurguf ka dhexaysay labada reer gabadha waxaa lagu magacaabi jiray ijo wuxuu isku dayay inuu gabadha la baxsado inuu la baxsado iska daayay weyba diiday inay la hadasho markaas kadib baa waxaa dhacday tolka soomaalidu waagaas reeraha soomaalidu gabyaagu wuxuu joogay meesha miidiyaha iyo warfaafinta xilligaas marka reer walba si gabyaagooda u noqda gabyaa gabyadiisa bari iyo galbeed soomaalidu ay ka dhigaysato waxay ku dadaali jireen in gabyaagooda uu ka dheeraado wax kasta oo u keeni karaan iyo ceebeed ceebtaas ay ka mid tahay baryada jilaaca fulaydnimada iyo xataa xoolo la-aanta reeraha soomaalidu waxay samayn jireen gabyaagooda way u xoolo goyn jireen qaarkoodna waxay samayn jireenba goobaha dagaalka guul rag kala soo hoyeen bay isaga goradda u saari jireen si u noqda gabyaa colwadeen ah marka ninkaas gabadhii markii diiday gabayo badan oo jacayla u tiriyey tolkiis waxay go-aansadeen inay ninkaas la hadlaan waxay dhaheen niyahow gabadhaas mar dambe yaanan kaa maqal haddaad rabtid waa ku xoolo goynaynaa geel ari fardo iyo lo-baan ku siinaynaa haddii kale magaalo aado ganacsado noqo maraakiib kala soo deg xeebaha marka meesha jawaab ka sugay gabay buu tiriyey ninkaas marka isagana wuxuu yidhi 90 faras ah xamar tuuban iyo tawasiya maydan markab tiirsan lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro lagta dabajir oo wada 99 iyo ayro waxaa iiga tolmoon ijaan koro tiraabnaa macnaha gabadhaas hal mar aa la hadlo waxaasoo dhan iga mihiyansan faadumo waa soo dhaweynayaa buuggeeda waxaa ku dhiirigelinayaa buugaa kale oo sidaan ah inay qorto waadna mahadsan tahay soo dhawaa thank you very much marka dhinaca jacaylka markii la fiiriyo buugga ay ka aliftay waxaa jira qur-aanku ilaa 190 jeer yuu meeshan gareeyay directly ereyga oo laf nabigana salaatu llahi wasalaamu caleyh inkastuu sheekh horseed nala joogo haddana waxaa maaragtay ka sugnaatay walam araa lilmutaxaadiina mitla sawaaj marka ma jiro weligii ma arag uu dhahay wax isu jecel sidaa labada qof oo maaragtay lamaanaha isu jeceliyin marka dee ciziga iyo sharafta iyo miisaanka uu jacaylka leeyahay ee waa arkaysaan talabaad waxay kutubta la qoro ama buwaagta la qoro waxaa lagu soo maaragtay ururiyaa markay cilmiga laga reebo labo sooyaal iyo socoto socotada waa buuggan oo kale sooyaalku waa wax jiray qof wax ka alifa ama wax ka qora sida taariikhda iyo waxyaaba dhacdaa laakiin socotada way ka duwantay socotada dad gaara qora oo ilaahay wahibo siiyey sida faadumo kale marka waana maaragtay sheekada waxtarka oo marka si mala awaala loo dhiso waaqiciga jireena lagu saleeyo marka waxaan balyanaya faadumo hawshan hadda isu xilqaamtay oo dadka wax ka alifay yaryihiin walaal waxaa jira degan minnesota buuggan akhriyey oo haddaan magaciisa sheegay faadumo ay garanayso wuxuu yidhi waa buug u dhigma buuggii maanafay yaa akhriyey doctor maxamed dahir afrax ha waa buuggii koowaad oo qaabka hadda faadumo u qortay soomaaliya lagu qoro oo tifaf tiran buuggaasna qiimihiisa waa garanaysaan marka buuggaa buug la qiimo ah qofka alifay ka waran culayska uu leeyahy waxaa jirtoo kale buwaag badan oo hadda qaar anigu waa haystaa waxaa ka mid a adeegta oo kale uu qoray maxamed xaaji cusmaan
وحاجر كتاب بوجي غير ما رأيت أسمعنا قصة يلي رهلا لكن ما قصة صدق وش شيء وعبد الله أنت وذاك أيام درم مركا وضد إقاضيف هالمو معها وضد فضض ما مركا وحي جري إدت كي ما تغنى سو جري وأخرن جرا جرنا يا مركا فالمو وما سمتاي فرصتنا ولي إدت كقاركيز قاركنا وما نهيل لكن والحمد لله إدت بيرس كنا كراينا قرن فهذا مكسودو كولومبس بوقع وان كيس وحوي وقتي ويا جعيل أنا أكو هذا قبسنا يا هذا بحنا كشرنا وقتي وقتي ويا سياسة دلوقتي بير لها مجال ذا كولومبس أنا أكو هذا بدنا كيس ذا وقتين وحنا هاي مشرح وتاجن سيري كونسل مجال ذا مجال ذا ومجال أنت جنين قياستي صدنا صن قاركين أما فرت صن مركل فيرشو أس أس كده سمر ذا جوه ريوكلي een haddana meeshan ka taaganahay bulsho ahaan ama dhaqaalo meeshan ka taaganahay meel fi aad qiim badan weeye la kaliya waxaan u baahanahay kaliya maadaama hadda aan taariikh dhaw aan sameeyay doorasho soo dhaafay oo aan laba qof aan markii kowaad fursad weeyahay inaan doorano oo ay nooga noqdaan legislative gobolka markaanu waa markii aan ka qayb weyn aan ka qaadanahay city council ka city council ku waa sagaal kursi iyo mayorka doorashadaana waa sagaalka kursi iyo mayorka doorashay ku jiraan sagaal kuba een fursaduna aad bay u fiican tahay reality marka la fiirsho marka waxaan rabnaa inaan heer aan gaarno buuga afraad oo soo qori doonto faadumo inaan curriculumka Columbus Public Schools aan ku darno insha Allah marka faadumo yusuf waa qoraaga buuga ayaan oo marka english lagu tarjumo la dhaho of the lucky iyo buuga Ebian oo hadda u maleeyay inuu hor yaalo sida u jeedaan waqtiga iyo waayaha jaceelka Faadumo waa injineer ka shaqeysay hindisida iyo soo saarida qalabka caafimaadka Faadumo waxay ka qalinjibisay jaamacadda University of Afti Thomas oo ay qaadatay shahaadada heerka koobaad bachelor ku qaadatay Faadumo waxay kaloo ka qalinjabisay jaamacadda University of Minnesota oo ay ka qaadatay shahaadada heerka labaad oo ah master degree. Faadumo waxay shahaadada heerka koobaad iyo heerka labaad ba ku qaadatay mechanical engineering. Yeah, la saaqiyo. Badanaa way nagu yadahay gabdhaha barta mechanical engineering ina aragno. Waxaan badanaa jecelna gabdhaha caafimaadka iyo maaragtay inay bartaan gabar ama diplomatic ama engineerada. Waxaan la tahay ajeeb. ولما دو بايجدا waxay kala faadumo ka qalin jabisay maxadka shariicada islaamka AAIC Minnesota Minneapolis Minnesota faadumo waxay xiisaysaa in ay qorto qoraalo kor u qaadaya hanka hamilada akhristayaasha qoraalo ay ku soo tabinayso fikradeeda kala duwan iyo qoraalo la xiriira dhaqanka afka diinta iyo suugaanta Soomaalida qof kasta hadawa intaas inoo weeg tahay soo dhawaad mar labaad iyo maslaxad faadumo waxaan umaleynayaa marka a little bit more information of faadumo qisada noloshayda iyo taariikhdeeda ka barateen haddana waxaan rabaa inoo yeero the most like MVP was very important person VIP faadumo yusuf faadumo soo dhawaad idhuma qalamiye furudan salaam aleekum ma sha Allah waka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Columbus Ohio sida quruxda badan ee isoo dhaweeyseen in runtii Soomaalida dadkii booqan jiray oo adduunka dadka meera Soomaalida markay u tagaan waxyaalaha ay aad ka ugu amaan jireen waxa kamid ah sida wanaagsan ay martida u soo dhaweeyaan een dadkaas Soomaalida qarniyo hore wuxuu ka qoray een qof dadkaas kamid ah in Soomaaliya ay tahay waddanka kaliya ee marka Soomaalidu yahay meesha kaliya ee qofku isagoo sahay wadan oo een cid kale aan isku haleeyneen oo inta maro dhinac kasta uga bixi karo waayo dadkeeda waxay yihiin dad gabo dadka si fiican u soo dhaweeyay marka ree Ohio een waxaan maanta idin qirayaa inaad sifadii Soomaalida lagu yaqaan aad runtii leedihiin marka aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin
مرك حكتا نورتا الحمد لله إلهي بان مرككو بادربانا أمهد عليو إن إيسور تقليي إن آن شكوينكا فالكيو وان دابعو وان ددكنا آن قارسيو إن مرك حكتا وحاجرا رمتي داد آدو بادن وان آد يقوين وان آدو قمهد علينيو وان ددكا مقعيدو دان إن إذين شيقيا وحفلة داني نوسو قبن قابيي وانيقا مقالة ذا يقو ياري ان اوهايو اما ومركا قلو حنا اوهايو والقي متقين ميلانو مرا ومقارن ايو ان مركا وحيقو دا هذان ادوغو حس كسيحو كوالوالو نو امو ان مركا دادكاس ان وحكم اذا ان اذير كابه ان والال ان حامد اباي كوسر ان عبد والال عبد الله ياري عبد الرزاق عمر شيخ حرسيد ولا السعيد ولا الفرحان اين ادر عبدي اذن اين ولا الحفصه روح جروب باي افراح اي فاطمه اورنتي يغو صاحبتي او ان ادو ما علينيو اورنتي جهدي بدن وقتي اغو فر بدن اين قليه اين لبدودنا رنتي فاطمهنا دنعبان اسكو بهك اهين افراحنا دنعبان اسكو بهك اهين مركه هر لبدود كلو غوني بانو برتي او فاطمه دنعبهدا انجينيردان اسلاهين وساسا كو برتي افراحنا دنع سوغانت يا افكا اي ددك اغو خيسيان اسكو برناي مركه كنتي آدي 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 أيام أمها سنتين لبديد النبا إلهي خير بدن هاي إذن سيو إن وحن كلو إن إيجن أمها علينيا ولا النور إيه ولا المهد إن يرنتي دمان كل جين رير أوهايو دن يقف كستو إن إلاوي إن مقيسة إن إنن هلكن كشيعو مركات بنو أمها سنتين ما هسنتي كسكو إن وحن ربينا وحير بوجا إذن كأخريو إن أنتي نبوجا حيسته واد إلى سانكرتين een markaasna su'aalaan kiwan eban leenahay oo su'aalad i waydiin kartiin een marka intaanan buug akhriskiisa gelin een buugan horta muxuu ka hadlayaa een runtii buugan anigu wixii aan dhaqanka Soomaalida waxaan ka hayay diinta waxaan ka hayay een nolosha waxaan ka hayay wixii cilmi iyo aqli baan aan hayay baan siri isku geeyay een oo buug een dhinac sheeko way tahay oo sheeko jacayl way tahay jacaylku kama maqna een waayo jacaylku runtii nolosha ayuu qurxiyaa een balse wax badan baa kaga jira xaga een dabiibida nafta een qofku noloshiisu dhisan karo nolol uu qofku ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay een qaabku u sameyn karo marka waxyaalo badan iyo meelo badan bay een sheekadu taabanaysa waxaana ku jirta character aan anigu character-adan ugu jecelahay buugan ku jira een oo character ayaya ah een buugaygii hore ayaan afta laakiin waan ku daray ayaydaas kana waan ku daray ayayda shaqadeeduna waxa weeye inay dhaqankeena barto een marka waxaan rajaynayaa marka aad akhristaan buugan inaad wuxuun aad ka faa'iidaan oo wax noloshiina taabanaya aad insha Allah ka qaadataan een hadaan u soo noqdo akhriska buuga een waxaan doonayaa een waxaan buuga hibeentiisa ku bilaabayaa een buugan waxaan u hibeeyay qalbiyada jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka waxaan u hibeeyay qalbi kasta oo ay daawaceen waayaha adduunka oo baadigoobaya dawadi uu ku dhayi lahaa qalbigiisa marka khasab ma aha jacaylka kaliya inuu qalbiga taabto een adduunkanaba iska imtixaan ah een one way or another qofka noloshiisa waxa laga yaabaa inay marka qaar kood daawacyo iska soo gaaraan ee waxa laga yaabaa inuu xaalada adag qofku soo maro marka waxyaalahaas oo dhan een qofku een tools baan ku daray oo isticmaali karo een si uu uga gudbo okay waxaan een jacaylkan idin ku bilaabaa mise waxyaalaha kale ku jira jacaylka haye jacaylka masha Allah dadkii jacaylka maanta jooga een jacaylka dan wax yar ku bilaabo waxa jirta tix yar oo ku jirta bogga 106 een haddii haysataa wada soo bixi kartaa een buggan ana maxala tixdan hadaan idin sheego meesha yacni marayso een waa mar ay sheekadu gabadha ahayn character-ka Ebian aan buugan aan ugu magac daray ay een runtii qalbigeeda dhaawac soo gaaray wiilkeey jacalay bay iswaayeen soo buuga ku jira oo ka akhrisan doontaan een markay iswaayeen ay muddo ka soo wareegto ayuu ka soo horbaxayaa marka iyadiyo istiri jacaylkii waad ka bogsatay waad caafimaaday yu ka hor imaanaya markuu ka hor imaado ayay tixdan ku qoreysaa journal keda waxay leedahay naftan ben iyo waxaan u sheekeyay baraley inanka bogsadayo boogu hudaymeen oo bari hore qalbiga iyo beerkaygi ka tiray bari waxaan u sheegaa ben baan saraagina bidaantaada goortaan indhaha babax ku siiya booga haygi danqadeen boholiyo aan ku qabo wadnaha beerka duuxiya qalbigaygi booyeen
een waxaan iyadana hal tudux ka akhrin doonaa tix kale dheer oo ku jirta buugan een oo buug 16aad ee ku jirta een intina buug haysta wada soo bixi kartaan een tixdan waxa ka hadlaysaa bada baddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay aadamna markaan nahay een inasiye waxaan ku jirta in science ah oo ah qaybta ay baddu ka qaadato roobka inoo daa een subhanallah Ilaahay sidoo adduunka u nashqadeeyay waa si ajeeb ah een oo waa ka Ilaahay marar badan inoo badirayaba een dhulka eega shimbiraha eega buuraha eega adduunka Ilaahay sidoo wuxuu abuuray eega een waayo waxa soo dhan cilmi ba ku duugan een oo qofkii ku cibra qaadan karo een waxayna qayb kale ka yihiin waxyaalaha dabiiciga ah iyaguna dabiibida qalbiga qayb weyn ka qaataan marka abiyan waxay sameeyay waxay sameeyay waxay tagaysaa magaalo een bog horna idin ka yar akhrin doono San Francisco een marka baday tagaysaa baddi bay la sheekaysanaysaa marka badda een lahjadaha qaar kood af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdaa maanyo inteeba maanyo yaqaana kay masha Allah dad badan een marka een maadmo maadaama ku socoto een maanyan adexade marka waxay leedahay maayo ay magweynay biyahaaga milixda leh markii ay cadceed iyo kumilmaan dabweyluhu daruuraha manfacada leh mirta roobka daaiyo biyaha macaankee makhluuquba ku nool yahay mawlatu u badalay macbuudkii ku uumaa mahad iyo awoodba leh ana aanka marag ahay hadda waxaan hal bug idinka akhrinayaa bug ugu horeeya ee sheekada een qofkii haysta wadi la socon kartaa een insha Allah een qaybta koobaad aniga oo ilmada cashanaya ayaan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco International Airport waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhexbaxo oo aan nafteyda la kaliyeysto aanan neefsan karin waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamayay sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa aniga oo ka baqaya inay ilmadu isoo dhaafto ama inta neft igu dhagto aan istaaga ka dhaco ayaan si degdeg ah uga soo baxay garoonkii diyaaradaha waxaan soo garaystay gaari yar oo aniga iyo boorsadeeda kaliya qaada waxaan gaarigii u soo kaxaystay dhinaca waqooyi ee gobolka California waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yiraahdo Golden Gate Bridge waxa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay dadkaasu waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda buuraha ku hareereysan midabka guduudan ee buuntada iyo qaabka cajiibka ah ee buuntada sidaa u dheer badda korkeeda looga dhisay marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buuntada marba dhinac ka sawirta ama inta meel iskay fariista indhaha ku joogsada quruxda dabiiciga ah ee dhinac walba ka hareereysay haddase waan hilmaamaynaa adduunkaba qurux la daawado ku hartay indhahaygu mar walba quruxda kaliya ayay arki jireen balse waxaa kor maray caad madow oo bilicdii adduunka oo dhan iga daboolay waa mahadsan tihiin marka waxay nooga xigaa su-aalihii iyo jawaabihii haye Columbus su-aasheeda waxay tahay maxaa kugu dhiirageliyey inaad dooratid inaad buugan ku qorto luqadda soomaaliga waayadii dambe waxaan aragnay dad badan oo Soomaali oo qoraa laakiin inta badan waxay doortaan luqadda Ingiriiska sababta ugu weyn waxay tahay message ayaa saacad ka hor qof ii soo diray saa oo akhriyay dhaxmarkay maraysa ku daalay qofkiin waxaan baashaan dhirkay ka badatay warkan in ii soo afjar marka xoogaa Soomaalida waxa maleysaa degdeg inuu nagu jiro oo rabna maaragtay sheekada dheelay inaan soo ogaano ugu dambeyntii marka waxyaaba ugu waynu kugu dhigi gireen maxay soo daba su'aalaha qurux badan waana dhawahay in runtii af Soomaali inaan buug lagu qoro Mareykanada jooga iyo in afkir Ingiriis lagu qoro wax dhana Ingiriiska dib yar in waayo Ingiriis marka afku wax ku qortid waxaad helaysaa shirkado badan oo buugii ku daabacaya aad bay u adagtahay inaad hesho shirkado af Soomaali ku ogolaanaya inaad wixii ku qorto taa ka soo aalada badan ay dadku qoraayadu isticmaalaan sida Kindle iyo Nook oo buugaagta electronically loogu daabaco buugaagta af Soomaaliga ma qaataan sidoo kale waxaa ka mid ah Amazon wuxuu leeyahay meel oo buugaad gelinaysa qoraayadu waxay sameeyaan buug iyagii ba daabaca iyaga dadka u dira yacni hawl way aad bay qoraayadu ugu hawl fududeeyaan laakiin nasiib darro af Soomaali wixii kuma qoraan marka aad bay runtii u adag tahay waxaa fudud in Ingiriis wixii lagu qoro
oo wadankana dadka badan ay jooga een waxay ku hadlaan af ingiriis laakiin aniga af soomaaligu qiimo gooni u leeyahay waayo waa afkeeni hooyo een waxa ku jira dhaqan waxa ku jira cilmi badan waxa ku jira een runtii xikmado iyo cilmiyo intaas oo kun oo sano een dadkeena qofba qof jiilba jiil uu soo gudbinay een af soomaaligana een nasiib darro waxa liidhaahda waa luqadaha een 27 kastaba waxa liidhaada luqad baa dhimata af soomaaliga خطر ولي هذا كمتشرو لكن سانسان كذي بصايا شيء وأيضا كي قربها تشوجينا وده ماذا كل مين مين بيفف كودي قاتن ده كي ودن كي تشوجينا حوج وحي سارن أفف كي كله مركا إن تاس أنا جو كدولة يا إن أيام حنري بل وحن كدر وحن وحن ده كي أفايدة وحن أفكا جو كقر وأي حتى سكول الذي إن مركا ده مني أبلس الحمد لله سكول بدن دكسية بدن بعفسه مالك لو قد جا لكن عفسه مالك ده كي مركا برتان محي أخرستان buugaagti wadanka way adag tahay in la keeno halkan in halkana buugaagti waxa lagu daabacayaa af ingiriis marka baahida jirta awgeed iyo in qiimaha gaarku afku ii leeyahay ayaa waxaan isir bal afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteeni iyo aragtidi aan nolosha ka qabnay iyo cilmigi aan haysanay kos in ummad walba cilmi ay haysato waxa jira iyaga gooni u ah in inaguna inta badan afkaasay isugu soo tabina marka waxaan isir bal waxuun inay ka haaraan in wixii oo sheeka ahaan ah dadka soo tabi marka ma santa baa iimaanka marti inta laga hadlay waxa la ugu naqsaa ugu saayidaa waxa la mid jacaylka marka qofka brood la caadifa ku dhaco jacayl qabow jacaylkiis xoos baa noo kale sida lamaanaha Soomaaliyeed haysta in badan oo dadka isqaba marka buugaan buu ka tari kara marti soo kordhay oo faa'iido u leeyahay maasha Allah maasha Allah su'aalaha wanaagsan een runtii waa runta jacaylku een marba xaalada badan ba saameeya een marba uu naqsaa marba uu een korbo u kaca een buugan sheekooyin badan oo jacayl ku jira waxa ku jira 4 sheeko een sheeko oo ah jacayl ayay awowe is jacayl marka dadku xitaa ayay awowe haday jiraan joogan xilligaas marka sheekada akhriyaan waxay arkayaan alleelahay aniga ma jacaylka waxaan ka jili karaayo kale waxa kale ku jira sheeko in labo dhalinyaro halkan ku koray halkan ku dhasho jiilka saddexaad ah oo Somali American jiilka saddexaad ah in oo aragtida jacaylka ka qabaan bu waxyaala badan ka taabanaya waxaana kale ku jira dad dhexdhexaada marka waxaan leeyahay qof kasta waxaan isla leeyahay qof kasta iyo jiil kasta in qofku meel kasta uu joogo age wise in waxaan rajaynayaa inay ka dhex arki karaan qaabo badan oo ay jacaylka uga jeli karaan waa maxay santaa faadumo yusuf dib markaa waa maxay santaa soo dhow adeer su'aashayd waxa waa aniga hadaan lahayn buugo waxaad ku qoray af soomaali farti soomaaliga yaad noo qoray waa ku maxay santaa waa kaaga maad celinay runtu waan ku faraxsanahay meesha aad ka dooratay xeebta waa ogahay san francisco aad buu qorxoonta waxay leedahay buundo aad u qurux badan meesha san francisco aad ka dooratay waxaabta quruxda badan aad dooratay maadaama buugu af Soomaali yahay waad baraarujinaysaa dhalinyarada Soomaalida maxaa u dooran weyday xeebta Kismaayo tan Muqdisho midda Boosaaso ama midda Berbera war sheer seena xeebahan quruxda badan adeer maxaa u dooran weyday waan mahadsantahay waan mahadsantahay adeer ma sha Allah waa su'aal aad aad u fiican een runtii xeebahaas aad sheegtay in badan oo kamid waan tagay een Soomaaliyana waxay leedahay xeebaha adduunka ugu quruxda badan een waxaan nasiib u yeeshay inaan tago Berbera waan tagay Kismaayo waan tagay Eyl xitaa waan tagay een xeebo runtii Taboosaas waan tagay xeebo waxay leedahay dhulkeenu aad u qurux badan ee laakiin sheekadu qaabkii ku socotay gabadha Ebian ah waa gabadh reer Minnesota marka gabadhii reer Minnesota ahayd Eyl seenu geeya wadada ay ku yara dheeraatay laakiin insha Allah buuga dambe waxaan ku jiraa dadka daayarta Soomaalida xaggan ku koreysa culuumta Islaamka u dhig. Laakiin af Soomaaliga waa ciriir ku ayaga. Marka runtii waxa ay dhibaysaa inaan mar walba luqad aan luqadoodi ahayn wax ugu dhigo. Marka dadka anoo kala maxaad kula talin lahayd ee daayartii Soomaaliga rabay inay wax u dhigaan af Ingiriiska wax ugu dhigay. Qodobka labaad laba buug baa qabiyayga ah oo ii socda waan ka caajisay. Maxaad igu dhiirigelin lahayd in aan dadajiyo adiga kugu dhiirigelin? Mashallah Sheikh Horseed aad baad u mahadsantahay walaba su'aalada aad runtii ugu wanaagsan een mid hore oo ah afkii een taas runtii waan kula arkay een macadka markaan dhigan jirnay een macallimiinteeda waxa haystay een caqabad ah
waxa galaaska isku soo soo dhex fariistay ee maamooyin af Soomaaligi aad u yaqaana oo Ingiriis aan aqoon iyo dalin halkan ku dhalatay oo halkan ku kortay oo af Soomaaligi aqoon ee manhajki iyo casharki aan dhiganeynayna af Carabi buu ku qoran yahay balaadu hadaba sidhe oo dadkii oo dhana wax wada bar marka alxamdulillaah ee culumadeena ee Raymond Sora Ilaahay khair ha siiyo ee dadaal badan ay galeen dadaalkaas waxa kamid ahaa een macallinku wuxuu isku dayaa qof kasta inuu horta af Soomaaliga xog saareen inta badan af Soomaali bay ku dhigayeen marka sanadba sanadka ka dambeeya dadkii aan af Soomaaliga xitaaadka u qoon waxaan arkayney af Soomaaligoodu kor buu soo kacayay marka een ereygi la garan waayo een ay garan waayaan markay af Soomaali culimadu noogu safiraan waxay sameeynaan isagoo Ingiriis ah bay u sheegayeen marka adigu maadaama aad already taqaan af Soomaaliga iyo af Ingiriiskiiba aan runtii taladan ku siin karo waxa weeyaan un afkan hadda een inagu in ku hadalno leeyahaydo Smanglish ka af Soomaali Ingiriis isku laaqana kaas ugu wad een ilaa inta af Soomaaligu uu ka gaarayo meel af Soomaali kaliya aad ugu dhigi karto een tan kale ah daabacaada buugta een buugaagta horta in la daabaco waa runtaa wax weeyaan adigiyo yani dacwadii ku jira oo shaqale oo family oo aha awlo badan ku jira een way adagtay inaad waqti u hesho een laakiin waxaan talo ku siin lahaa waqti dejiso een maalmaha kale een tusaale ahaan hadii jirto maalin aad xogaa gelina firaaqo leedahay maalintaas waxaad tiraahdaa 10 daqiiqana ha ahaatee maalinkaas waa maalinka qoraalka hal leen ha noqoto hal sadar hal eray ha noqdo hal weer ha noqdo wixii aan ka gaaro qoraal ah waa inaan maalinka qoro marka saad u wado IR aad u wado marka dambe waxaad arkaysaa adigoo buugiiba oo ku dhameystiray waxaan rajaynayaa labada buug inaad dhaqso nooga soo dabka uga soo qaado insha Allah Allah ku dib yareeyo madaxweynaha soo ku baxsan tahay inaan rootimid ku soo dhawo kulanka soo hayo su'aasha qabo waxay tahay dhaw Soomaali ahaan waxaan dad oral society buugan version audio ma jira audio selfie aan waxaan mahadsan tahay adeer you're a junior ama shoda hagana isaguna minnesota waan buugi bandhig minnesota ka qayb qaatay marka aad baad mahadsantii waxa audio book insha Allah waan ku tala jiraa hadii la hayaa inaan mar audio book ka dhigo laakiin waxaan isku dayayaa dadkana inaan xaga qoraalka aan u soo jiido mar xaga in akhriska in qoraalkii akhriyaan in waayo cilmiga aadamuhu haysto intiisa badan waa cilmi qoran hadii aadan lahayn in skill ama in xirfadaad wixii ku akhriso oo buugti ku raasato oo akhrisana ee runtii cilmi badan oo adduunku bil'aadamku ay intaas oo ku noosano ay isku soo biirbiirinayeen baad ka qatan tahay marka waxaan isku dayayaa inaan dadka xaq u jeedo laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mar un aan audio book aan sameeyo oo ah sheekadii qof sheegayo dadku dhageysan karaan waa mahadsan tahay wasaaradda cilmiga ama hay'adda akadeemiyaduna aysan erey bixin badan u sameyn maadaama mechanical engineer aftaan Soomaaliga iyo murtidiina aad ku dhex jirto in magac erey bixinteeda aad ka qayb qaadato ku jirta waa su'aashayda kuwaad su'aashayda labaadna waxa weeyaan waa buugga inta la soo maray buugaagta taariikhda Soomaaliga ka hadlay jacaylka waxay ka hadleen hal jacayl oo ah jacaylka geyaanka meesha kutubtana ay qoraan inuu yahay ilaa 7 nooc ku dhawaad xitaa isaga laftirkiisa waxba lagama qoro inaad isaga laftirkiisa wax ka qortana ma ku jirtaa isaga laftirkiisa inaa ayihiisa aad wax ka qorto ma maasunta waa laba su'aalooda aad u wanaagsan mid eray bixinta walaahi taas fikraddaas hore iguma jirin laakiin meel baan ku qoranayaa waa fikrad aad u wanaagsan waan insha Allah waan isku dayayaa midan kale ah jacaylku runtii aad u badan yahay buuganna waxa ku jira jacayl badan 72 uma maleynayo inuu dhameystirayo bar waxaan isleeyahay ilaa 10 waad ka dhaxelaysaa marka insha Allah markaad akhrisato bal inta noocad kasoo dhaxesho ila soo wadaag hadii la ilaahay waad mahadsan tahay